بسم الله الرحمن الرحيم كلنتها بوندا وديال هلكان وشبكة وراركا عربسي نيوز وحات كسو دواتان قدبضا وقدر كورونا وراركا لذين هنا نوحا كمدا دولاد الصومالية او داوي عقب عافيماد غارسيسي مقالة بو هضل مدحونا مامل كجبلان او كلان دينا انترنت كهلقا تيه حقاياها قود اقرامدا مدووقا بلسان دينا عارمها صومالية iyo sidoo kale waxaad warkanaad ku daawan doontaan dawladda Kenya oo hanjabaad hawada u soo maraysay dawladda Soomaaliya hadii aysan ka bixin jawaab sax ah diyaaradii dhawaan lagu riday qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya intaasii waxay ahaayeen qodobada ugu door korona wararkan idin hina saaxiibyal daawadayaal goor dhow diyaar garow iyagoo inta ka faafasan waan idin baqadna hadii ay weyn u qadaro balse markii waxaan idin ka codsadeenaa inaad subscribe kaad no saartaan oo aad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararkeena iyo warbixinadeena hadii jarsada jabtadeen halkan lagu soo baahnaa noqdaawadaha ugu horeeya balse markan qadar adeega bulshada ogtahay macmiil adeegada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaan lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawadayaal sida hor dhaca warka aad ku daawateen waxaynu ku bilaabnaa dawladda Soomaaliya hayaa daawo iyo qalab caafimaad gaarsiisay magaalada Buuhodle ee xarunta gobolka Togdheer wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka kalluumeysiga iyo qeyraadka badda ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xiliban Cabdullaahi Bidaan Warsame ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Buuhodle ee gobolka Togdheer wafdigan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magaalada Buuhodle gaarsiyeen daawooyin iyo agab kale oo caafimaad oo qaarkood loogu talagalay kortaga caabuqa si faafaya ee COVID-19 wasiirka kalluumeysiga iyo qeyraadka badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xiliban Cabdullaahi Bidaan Warsame ayaa waxa garoonka diyaaradaha wafdigan isaga u hoggaaminaya ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweyne ku xigeen waa madaxweynihii hore ee maamulka qaatumaysteeda qaar ka mid ah xilibanada golaha aqalka sare ee ku matala dadka dega Buuhodle dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay waxa ayna sheegeen in sababta ka dambeysa agabkan caafimaad inay soo gaarsiyaan magaalada Buuhodle ayaa hayd codsi kaga yimid dadka deegaanka si looga samato bixiyo caabuqa COVID-19 only inu tuulo in magaalada inay ku ekaato hatta dadka tuulooyinka jooga inay la gaarsiiyo oo labaro muhiimka caafimaad ee caafimaadku ku jirta gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda in aad loo kordhiyo marka ilaahay cudurkan ha naga qaado hala dadaalo wasaaradda caafimaadka guidelines hala raaco ganacsada maxamuud yuusuf oo ka mid ah wafdiga isla markaana ka mid ah ganacsatada deegaankan u dhashay ayaa sheegay in wali bulshada Buuhodle ay caawinaada dawladda federaalka u baahan yihiin annaga wafdi ballaaran isugu jirna wasiirro ganacsato xildhibaano waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala tani waa bilow fiican reer Buuhodle waxaanu leenahay insha allahu tacaala xiriirka ka dhexeeya dawladda federaalka iyo Buuhodle maaha bilow mana aha dhammaad insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa haddii alla yidhaaho bilow fiican dawladda federaalka waxaanu ka rabnaa xuquuqdii iyo xaqii deegaankan lahaa inuu helo deegaankan baahidii uu qabay inuu helo waa dal Soomaaliyeed waa deegaan Soomaaliyeed waa degmo Soomaaliyeed waa meel laga jecel yahay waa meeshii ay ka timid xornimada Soomaaliyeed waa meeshii hooygii daraawishta weeye waxay mudan yihiin in insha allahu tacaala laga warhayo madaxweynihii hore ee maamulka qaatuma maxamed yuusuf oo dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyay doorka muhiimka ay gudanayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee ku matala Buuhodle dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dawladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dawladda federaalka ee wasiirku ugu horeeyo xildhibaanadu ka mid yihiin jeneraalku ka mid yahay oo isu xil qaamay inay maxay ahaytay haddii alla kuu samee ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii deegaankan ka tirsanay xamar joogay ahayn aanu haddii bidkeeda leeyahay u gudbino u geynay
ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka kaluumeysiga iyo qeyraadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xilibaan Cabdullaahi Bidhaan waxa uuna sheegay in halkaas ay u tageen sidii ay ula socon lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta magaalada iyo arrimo kale waxaan xubnahan wafdiga ah ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada waxaan wafdigan gelinkii dambe maanta ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya aanimaadno magaalada Buuhoole oo aan u nimid ka warqab inaan soo fiirino bal xaaladda laga qeyliyay oo deegaanadan odayaash ka soo qeyliyeen ee ka jirta oo ku saabsan xanuunkan safmarka ah oo adduunka maanta ku habsaday annaga waxaan ka nimid Muqdisho dawladda federaalka ah waxay dhageysatay baaq ka soo yeeray odayaasha dhaqanka iyo odayaasha kale nin garboodka magaalada jooga Buuhoole baqa markii la dhageystay waxa si degdeg ah aan u soo rarnay oo madaxda federaalka madaxweynaha Ra'iisul Wasaaro bay ku baaqeen in Buuhoole la gaaro waa hordhac markii ugu horeysay ah bal si degdeg ah meeshan wax loo gaarsiiyo kii waa keenay wixii kale oo baahi ah oo aan aragna maanta iyo waxaad noo sii dhiibtaan waa qaadayna iyadana wixii kale magaranaysa jira waan keenin doonaa waad ogtihiin wadamadii waaweynaa adduunka ugu xoog badnaaba u taagla xanuunkan haddaan marka hore aad la isu ilaalin innagana tamar badan ma hayno laakiin wixii yaala waxba la idinka karan maayo baaqiini waa la dhageystay waa ku faraxsanahay inaan Buuhoole joogno mar labaad baahidiina waa ogaanaynaa dhibaatadiina waa arkaynaa wixii la idin soo tari karo oo intan ka badanna waa soo gudbin doonaa haddii aad la ولو حد داون انسان ورر كاربسينيوس احمد محمد اسلام احمد مدوبه ايا كا قيب غلاي شير اي سو قبان قابسي قرمدا مدوبه madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka qayb galay shir ay soo abaabushay qaramada midoobay oo lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin geedi socodka dalka iyo caqabadaha taagan kulankan oo u dhacay hab muuqaal ah oo si toos ah ayaa waxa ka qayb galay danjiraha qaramada midoobo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan ergega midooga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlinda iyo safiirro ka mid ah wadamada Soomaaliya taageera sida UK, Norway, Sweden, Jarmalka safiirka midooga Afrika ee Soomaaliya iyo wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faafida xanuunka COVID-19 kaasi oo kiisas kala duwan laga helay Jubaland iyo qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka isla markaana ay dadii ugu geeriyoodeen deegaanada maamulka Jubaland waxaa kaloo laga hadlay kulankan arrimaha amaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee dawladda Soomaaliya ee ku soo food leh iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah dawladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay talaabo qaadi doonto hadii ay ku qanci weyso baaritaano lagu sameeyo diyaaradii dalkeeda laga lahaa ee lagu soo riday iyadoo ku duuleysay hawada Soomaaliya baariyal ka socda dalalka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia ayaa xadii shalay ahay tagay goobta ay ku dhacday diyaaradan oo ay lahayd shirkadda African Express ee magaalada Bardaale sida ay ila wareediyo u sheegan shabakada wararka Arabsiinews baariyasha ayaa hadda ku soo laabtay magaalada Muqdisho waxaana la filaya inay warbixin ka soo saaraan wixii ay ka soo ogaadeen iyo xogta laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda saarna si kastaba dawladda Soomaaliya iyo Ethiopia oo aad isugu dhow darteed ayaa Kenya waxa ay cabsi ka qabtaa in la isku dayo baaritaanka in la leexiyo oo dhinac kalena loo weeciyo ila wareedi ka tirsan qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa sheegaya in saraakiisha socdaalka Kenya ay u sheegeen in talaabo ay qaadi doonaan haddii aysan ku qancin natiijada baaritaanka dadka diyaaradda ku geeriyooda ayaa waxaa ku jiray laba qof oo u dhashay dalka Kenya sida ay sheegeen saraakiisha waxaa la filan karo ayaa ah in dawladda Kenya ay gabi ahaanba
diyaaradaha waddankeeda ka diiwaan galashan u diido inay u safraan Soomaaliya waxa ayna arintan culays badan ay ku yeelan doontaa isu socodka labada dal. Warbixin ka soo baxday Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay sheegteen in ay soo rideen diyaaradda waxayna sabab uga dhigeen in ay uga shakiyeen in ay damacsaneed weerar ismidaamina. Cudurdaarka haas ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin dowladda Kenya, inkastoo uu ahaa mid hor dhaca, waxaana Kenya ay hadda sugeysaa warbixin kama dambays ah oo ka soo baxa baaritaanka iminkan lagu howlan yahay. Warkii aad ka daawanayseen shabakadda wararka Arabsiga iyo saaxiibada qiimaha badan oo waa inagaynta waad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xigaana intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegannaa sidaa iyo nabadgelyo.